مقال كان إذن كسو فول لي وحان إذن كو سو قدبينينا واكوما مستر بين هالكيبو كو دنبيا مدينتي مسوا نولياي مجرا واح جعيل اه او سومري حاس مقور سادي عرور نمدالي سو آشاس دمانتو جواب تودا مقال كان آيات كو داون دونتا مستر بين وانينكا آس آساي برودكشن ندا روارد أتكنسون إيا ريجان كاتيس ولغو سميو دمان فيلمات او سو سارو وانين أصل آهان كسو جيدا بريتش دالك يوكي وحودا شاي لحدي جنوري سنة دي كون سغال بغل كون تن iyo shanti haatan waa lixdan iyo afar sano jir Mr Bean magaciisa rasmiga ah waa Rowan Sebastian Atkinson wuxuu ku caan yahay Mr Bean habkan uu filimada u dhigo waa nashqad isaga oo kaliya uu ku caan yahay inkastoo ay jiraan nin Carab ah iyo nin kale oo Shiinees ah oo iska doona Mr Bean isla markaana isku ekeysiya dhinac walba inkastoo labaduba aysan caan ahayn Mr Bean wuxuu soo saaray filimaan shacabtira ah oo gaaraya 15 musalsal tan iyo inta uu ku soo biiray masraxa jilitaanka waxaa jirta sheeko Soomaali oranaysa Mr Bean in uu asal ahaan ahaa nin India ah oo UK uu tagay awoowayaashiis taasi waa been xaqiiqdana waa nin asal ahaan ah British wuxuu bartay electronic engineering isagoo kasoo qalinjabiyay jaamacadda Oxford wuxuuna haystaa shahaadada master degree kuma uusan shaqaysan cilmigiisa ee wuxuu sii watay taxanayaasha Mr Bean wuxuu gaarsiisay in uu dhaqaale badan uu ka sameeyo isagoo ku kasbaday horumarinta iyo jiidashada caalamka uu uga kasbaday aflaantiisa Mr Bean director kiisa filimada u direct gareeyo waxaa lagu magacaabaa John Howard waa nin soo saara ah isla markaana director ka ah television filimkiisi ugu horeeyay wuxuu soo saaray 1 January 1990kii filimkiisi ugu fiicnaana wuxuu soo saaray 15kii December 1995kii wuxuu caalamka ku leeyahay taageerayaal fara badan filimantiisana waxaa aad u jecel caruurta waxaa jira sheekooyin sheegaya in uu soo islaamay ama uu dhintay labaduba waa been July 17-deedii 2018-kii ayaa Facebook page waxaa lagu soo qoray inuu dhintay warkaasina wuxuu ahaa mid been abuur ah filimada comedy-ga ee uu sameeyay waxaa la sheegay Mr Bean inuu dhaqaale badan uu ka sameeyo warbixin la soo saaray sanadkan 2019-ka ayaa waxa ay sheegaysaa in uu ka sameeyay dhaqaale gaaraya ilaa iyo 130 milyan oo dollar Mr Bean sanadkii 1990-kii ayuu guursaday gabar lagu magacaabo Sonitra Sastri xoogaa waqti hore ah ayay xiriir jacayl ka wada dhaxeeyay wuxuuna furay 2015-kii haddaba maxay tahay sababta uu xaaskiisa isaga furay xaaskii hore ee Mr Bean Sonitra Sastri waxay dhalatay 1957-dii waxay ku dhalatay magaalada Newcastle aabaheed waa Indian hooyadeed waa Greece halkaas ayaa laga yaabaa inay kasoo gaartay sheekada oranaysa Mr Bean inuu asalkiisa Hindi yahay gabadhan ayaa waxay shaqadeedu ahay professional makeup iyo waliba artist Mr Bean iyo xaaskiisa waxay isbarteen 1986-dii ayadoo isku diyaarinaysa TV in ay ka wareystaan barnaamij ku saabsan makeupka isaguna uu isaga shaahaynayay maqaayad lagu shaahayo oo lagu magacaabo Russian Tea Room oo New York ku taala 4 sano oo xiriir jacayl ah oo ka dhaxeeyay labadooda kadib wuxuu gurkooda u dhacay bishii February sanadkii 1990-kii Mr Bean gabadhan waxay u dhashay wiil iyo gabar lagu kala magacaabo Benjamin iyo Lilia oo kala dhashay 1993-dii iyo 1995-dii bishii November sanadkii 2015-kii ayay xiriirkooda kala go'ay oo ay furriinkooda labadooduba ay ku dhawaaqeen inkastoo uusan si wanaagsan u soo shaabixin waxa ka dambeeya isfuritaan kooda labadan lamaane waxaa loo sababeynaya arin maseer ah oo waxaa jiray aktar daneenayay gabadha uu guursaday Mr Bean inta uusan guursan aktarkaasi ayaa mar lagu arkay iyadoo xaaska Mr Bean dhaansi la ciyaaraysay sanadii 2014-kii halka furriinkoodana uu dhacay sanad kadib